مدحنا بونتلان سعيد عبد الله الدنيا يا مانتا سر رسمي سجد وانجليي وروسيا سدد كاكا بونتلان وريهنا يوسف عبد الشره ايا وركن دمايستريا مدحنا بونتلان سعيد عبد الله الدنيا ايا حرونتا اوركن اي مغالدا غروي وها كوسو دوويي غودونكا كوميل غاركا هي اوركا اي خمنها اوركا قار كميدا waxaana ka dib ugu gudbay qaybta diiwaangelinta halkaas oo madaxweynaha si rasmi ah isugu diiwaangeliyay xubin ka mid ah ururka siyaasadeedka ka hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee Puntland ayaa ka mid ah qorshayaasha iyo siyaasadda madaxweynaha Puntland Saciid Dani waxaana muddo 7 bilood ka dib doorashadiisii uu ku magacaabay gudiga ku meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo ilaa hadda ay ka diiwaangashan yihiin 17 urur siyaasadeed wasiirka wasaaradda dawladda hawada iyo garoomada ee Puntland Hussein Usmaan Lugatoor Gibile ahna gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee urur siyaasadeedkan ka ayaa ka warbixiyay muhiimadda uu leedahay in madaxweynaha Puntland uu iska diiwaangeliyo ururkan ee runtii ururka ee ka ee wuxuu ka dhashay himiladii iyo qorshihii taladii madaxweynaha Dr. Saciid Cabdullaahi Dani oo alahaa fikradii aasaaskii in falanqaadkiisi in muddo kooban gudaheed la magacaabo gudiga doorashooyinka hadana oo maaragtay fikradiisa ay ka soo maxatay urkanka in la sameeyo urka ay ku midoobeen golayaasha dawladda iyo dhamaan bulshada qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland sida culimada aqoonyahanka jaamacadaha professoriska ardayda dhalinyarada haweenka iyo bulshada kala duwan ee Puntland runtii ur in hanaanka raadiyada iyo asxaabta loo guuraa waxa ay ku suntanantayay dawladdii hore isku dayeen xilliga ay maartay waqtu gaba-gaba yahay waxaan waxay noqon doontaa inuu Dr. Saciid madaxweynuhu noqdo abaha dimuqraadiyadda iyo aasaaska Puntland maadaama yado sanad ka soo wareegin xilliga doorashadiisa ee gudiga doorashada iyo aasaaska fikradda ururkan uu lahaa ururkana wada lahaanshihiisu waxay muujinaysaa maanta madaxweynu iska diiwaan geliyay wali golaysi dhexe lama sameyn waxa aanu madaxweynaha maanta gudoonka ku meel gaarka ah iyo shanta gudi ee ururka ka kooban yahay ee shaqeeya qaybihiisa waxaanu halka warbixin ku siinay mug weyn madaxweynaha meesha ay marayso xarunta dhexe oo furan iyo 15 xarumood oo ururku leeyahay oo 9 gobol ee Puntland ka furan iyo shaqooyinka meesha ay marayaan iyadoo la ixtiraamayo cudurka coronaviruska shuruudii ka soo rogeen dawladda iyo gudiga doorashooyinka haddana aanu ixtiraamayno nidaamka ay u dhigeen gudiga doorashooyinku madaxa bannaan in arrimaha ururadu bisha soo socota dhexdeeda ay arrimahooda shaqooyinkooda soo gabagabeeyaan waxaanu madaxweynaha u bandhignay shaqooyinka wixii qabsoomay waxa hadda bishan dhexdeeda la qabanayo iyo shaqooyinka ka sii dambeeya ilaa maarata shirweynaha ku lug leh mar walbana qorshayaasheedu waxay ku salaysan yihiin ixtiraamka badqabka bulshada iyo cudurka coronaviruska waxaanu ugu hambalyeynaynaa dadka reer Puntland inay ku soo dhawaadaan gacmo furan nidaamka xisbiyada badan ee Puntland oo ay hore isugu dayeen mas'uuliyiintii ka horeysay madaxweyne Dani ayaysan natiijo wanaagsan ka soo hoyn iyadoo Puntland oo jirta in ka badan 20 sanana aysan wali ka qabsoomin doorasho qof iyo cod Yusuf Cabdishire warka RTN Nairobi